السلام عليكم وا دكتور موريد كورا لما انت بيت سلام هي مركه لا هلك ما حكسي ودي دونا عشرة دي برشده دوين كان فارماكولوجيكا عشرة دي واحد قاعده هنا برشده دوين كان لو دويو كانسر مركه انت هنا نجليني سد دوين كان مركه روح نكون ريسين هنا سيل سايكل كو خريره اما ترانك ونوكيادو ونو مركو ترميو ودادو مركو أنا مركا كوب لونها كمان أنا كصوري لبعضن كانتوس وحاو صار سايكل كم مركز زرقة بلومية جي وان وانت أنا جي وان جيلين مركا روح لوك لقابي يلا باين فيس بار ولا بلوك لقابي وانتر فيسيو كان يلا هذا ام فيسك وما يتوزيس كلا بعض صار مركا لوك لقابي أو مركا هري بعضن كنا ونقوح وكتشرة انتر فيس وبعضن كوقت جوردن كتشرة مركا interface ka xalo si kala qaybniya G1 iyo S iyo G2 hadaba ayuu marka G1 ka u galo G1 ka maxaa marka dhacaya hadaba G1 ka waqti kala raa G1 marka waxa laga wadaa waa growth ba laga wadaa waana wajiga uu unugu koreyo tan qaybtaanka gaarin weeye marka unugu isagu markaas koritaan buu sameynayaa waxaan u sii diidiyay globe iyo inta dhawto loo dhaco maragtay S phase ku markaas u galay S phase ku wuxuu u dhacayaa xweeyaan waa synthesis waxa la sameynaya DNA giba marka la sameynaya kana jiraado in S phase ka marka la gaaro waxaana dhacaya isla DNA replication ka dhacaya marka isagana ay taa u tahay oo xamaartay DNA ga laga dhigaya halkan soo xana waa tan replication ka DNA ga DNA ga laba loosi qaybinaya marka hamha ku xigay waxa ku xigaya jituuga marka jituu face ku waxa weeyaan asaguna waa mid kale oo isaguna koritaan oo unugu gelayo oo isu sii diyaarinayo in ay dhacdo mitosis ki ama in face ki la gelayo marka hadaba haddaynu galno kan la yiraahdo in face marka waxa badan waxyaabo badan dhacaya soona wax dhacaya waa kan in face ki waxa la yiraahdo dhacaya marka hore ku bilowmaysa kan la yiraahdo pro face ki mitosis ku bilowmay marka aynu galno pro face ki pro face ki hata bro wax laga wadaa waa waxa maartay hore waxa weeyaa ma wajiga hore waa la yiraahdo pro face ki marka waxa dhacaya chromosome yadii way wadan tii DNA waxa ka sheegaynaa ilaa chromosome isugu imanaysaa كروموسوميدي بس أوروريا تاس كبعدي وح أي ما ركت دحنا السوق هاي نيا وحلا إذا هذا محي سنتر أمريكا السوق هاي نيا لب كر كروماتيد هذا أوروري مركا تاو حكوسي حاجة هي إن أي بلومان سنتر السوم كسنتر السوم كوه حياة بس كهاريرها كصورنا عكار كصورة إن يجونا لبضة دنا أوكر سافرة تو قيب سام أيو لبضة نقولي labada geesood buu kala wareegayaa ee unuga u tagay marka progress marka la maray taasna waa taas waxa ku sii xigaysa iyadana inay sameysmaan microtubules ama miqyada asliga ah esteriska ayaa sameysmaya oo ah kuwa dhigta martay facekan soo socda de kala jiidaya marka hadaf meta face tan ugu galno marka noqono meta waxa la yiraahdaa waxa dhexe weeyaan oo waa markan waxa wax dhacayay waxa kale waxa lagu aruurinayaa in ma hayday chromosome-yadii partank taas aad dhexe loo yiri multimetaphase ka dhexe ayay ku aruuraya oo halkaas bay equator-kaasi geliyaan marka taasi waa taas marka face-kan hadaba aan dhaafno maxaa dhacaya face-ki waxa dhacaya kala jiidashada la dhaho ana la dhaho ana waa waxa kala jiidanayo ana face-ki ayay marka gelin unugu gelaya taas waxa dhacaysa in la kala jiitooyin labada chromatidiskan maaragtay marka hore in la kala jiito labada geesoodna uu unugu ula kala kooco ay chromatidiska tagaan labada cirif isla unugan la rabo dayna tarmi waa labo noqonaya imika wixitanta ka dambeysa telefaceka markaas marka la galo ayaa ka dhammaanaya waxa la yiraahdaa waa wejiga dhammaadka telo وتلفيز وأنت ويانك لو سوق بجبينه يو مركز وحدي ويكون هذا كله تجي
labadi maaragtay waxyaabaha karamo kasoomiskii laga ay xariiraha tagaya halka inta wixii ka dambaysa waxa dhacaya maxay inu de nuclearkii uu dib u soo biqdo markaa roon anaga nuclearkii meesha ka saarayna nuclearka markaa meesha ka baxaya وبود هو سوا مركز مش كأنت القيب سكان لعيب بود ماشي مسكة بحثة مركز على كل حال صور كان وان صوري ما قصب ما هي يعني بغل كي بغل تسدان وصل لك يوحنا ربعون إذا كير دبك يجون وحي مرة ما دام تخرج سوق هذا تنبه أو سلسة كلقة سكة بيولوجي حق على صورت كم حقا من دوني إذا كتبك يجي سعد إلى فهنت دوينك تاس واتاس أنت هوارك واحد كحي جيسة مركز نوكليوس كسم اسمه كولتشي كومبلكس كي inta balasna reticulum waxa soo dhamaad buu sameeyay adigu ala kul hal marka waxaan gelinaa inuu waxaan soconaa waa xasuusine cytokinesis waxa la yiraahdo face ka marka la geliyo cytokinesis kuma hada inuu labadii unug uu diyaarsan inuu qayb samu diyaarsan marka waxa la gelinayaa inay kala go'aan oo ay laba xor kala noqdaan taas loo yaqaan cytokinesis waxa marka kala waxa weeyaan markan la kala goynaya waa kan inuu labad mar walba day isku dhex jiraa laakiin waa hawayaan nucleuskiisa isku dhex jiraa laakiin hal cytoplasm ay wada leeyin marka kala saarista cytoplasm ama kala goynta ayaa loo yaqaan cytokinesis marka waa intaas waxaan ku dareynaa waxa weeyaan waxyaabaha jira maamulaya oo dhankii markan kasoo helinay pathologyga kansarka kasoo ka hadalnaa ala cyclinis waxa la yiraahdo وإنه أنوكو تقلو حلي إنو قيب سامو أي ما مولان وحاجرية ديغة أو ماركتي ساقو ما مولايا جيوانكا إيغة وساقو ما مولايا أسكا أي أو ما مولايا جي تو يأم أو ما مولايا بيغة ماركا مار ليبا لكين وحا أبادان كالا لها ديغة أبادان ساكلين دي ماركا خلصين ماركا هوري ديغو نو سوقا داناي وحاجين شرحيني waxa kale oo jira waxa loo yaqaan CDKs waxa la yiraahdo cyclin dependent kinase bay igu jira kuwaas oo ka qaadanaya maamulkooda sidoo kale waxa jira proteinada la yiraahdo kuwa wax xira wax xirayaan iyaguna waxa maamulayaan inuu dib u wareegani marka waa kaas oo waxa la yiraahdo B15 B16 B21 waxa waxa soo dhan B56 oo kugu si muhiimsan si aha oo gaadhka aniga wax la yiraahdo hubeyan gaadhayaha maartii unuga marka halkan waxaan ka tagnay GO-ga wax la yiraahdo hadeen isagu noqono waa G1 waynu ka kablownay hadaba marka halkan imka taagan yahay su'aal ay unugu qaybsamay soo ma unugyada qaar ba GO-ga la oo wax ka dhigantay ma si qaybsamayaan halka si ku shtaagayaan illa amar di maartii unug dhinto ka mid su'aal wax ka mid ah wadnaha oo kale muruqyada wadnuhu unugyada ay ka samaysan yihiin ma tarmaan ilaa uu midu ku dhaco maaragtay de dhinto markaas beddelkeedii ay qaar sameeyaan sidoo kale kuwa neerfahuna ma tarmaan sidoo kale unugyadani dhiigga ka samaysan yihiinna ma tarmaan marka oo waxay ku tarmaan keliya barta laga soo saaraya inay farabadiyaan oo dee kansarka dhiig ku dhaco laakiin isaga unuggiisu isagu ma qaybsan laga wada marka waatas marka aan ku soo noqono marka la eego qoladan maamulaysa cell cycle control qolada maamulaysa waa kuwa xakamaha u haya inaanay dhicin unugu iska tarmin aanu kansar gelin weeyaan hadduu qalad ku dhaco casharadii pathologyga kasoo sheekeynay waxyaabadan baa keeni karta hidde-sideyaashooda waxyaabaha ay ka samaysan yihiin ayaa keeni kara in meesha kuwani ay hoos u dhacaan ama iyaga la xiro saasaa unugu u gala wareeg maaragtay taran fara marka hadaba aynu galno dawooyinka hadaba intaas waa kadaba geynta taranka unugga hadaba aynu dawooyinka galno marka waxaan ku horeynaa group 1 la yidhaahdo alkylating agents ama dawooyinka sameeya alkylation marka ay u sameeyaan hadana marka la ku noqono unugga leftiisii wareegiisii marka uu marayo marka dawooyinkan waa kuwa ah cell cycle non specific wey marka meel gaara cell-ka cell cycle-ka uma khaasaha laga wada marka aynu galno aynu soo qaadanno hadaba markii sumayna oran waxaa la sameynayaa S phase kala marka la marayo kale ama G1-ka unugu uu weynaanayay uu koray suu qorada protein buu baahan protein baa la sameynayaa marka S telomere-yadu maxaa dhacay ta DNA-ga la copy gareeyay marka aynu
بل سو قادن نو دبل هيليكس كما ركتي اما دي ان اي ليفتي سي سدو كلا اينو كسي كلا سار نو اينو قيبن بيس بيرينغ وحال راه وحي كسميسين دي ان اي ليفتي سي مرو حي كسميسين دي ان اي كو نيوكليوتيد وحال راه دي كسميسين يهين او افركا كوبن و ادينوسين تايمين غوانين يسيتوسين مركا افر تاس باس كو سكون نوقدا او ما ركتي لي سكو خيريا ساسه وغا سميسميا مركا مركا بروتين لا سامي لا راوين لا سامي دت وات المري ترانسكريبشن كلا سامينا يو انت لا كلافر دي ان ايغا اي لا سو ديغين اي ديغا شواني كو شرحي عشره دات سو اركتي حق دي ان ايغا برك بلاويني اي ترانس وها مركا دعاي دان سو كلا بروتين لا سامي يو وان ترانسليشن لا سي سامي او قيبتي لا سو ديغتي ام ار ان ايغا هيد با بروتين لا سميني تاسنا دي تانا لو بهاي انديغنا لا كلافرايدنا لو بهاي سوما marka sidoo kale DNA la sameeyo replication ka ama decoupling yana ama DNA kala la sameeyo si uu ugu tarmo iyana DNA ga markii hore jira la kala furayaa taana mid kala laga sameeyay halka hadaba marka ay marasho ayaa waxaan u tabarabnaa bal base kan ka sameeyay yahay DNA ee la yiraahdo guaninta ayna soo qabanaa hadaba guaninta leftidi markaas ayaan u galnay waxaan halka uga soo dhaaxay way si aan aan dayo oran ugu alkaliyte laakiin tii noo dhan barxada wax say u alkaliyte kareenaya ama alkaliyeshan ku sameeyeen aan u galno di maadaa di ana da qaybta ka si mid ka la ilaada time maadaa guaninta soo qaan waxa u badan ay ka halkaan kuwa kale ka halgaliyaan marka waxay sameeyeen hadana aan ku soo warno hida leftidii soo dhigno guaninta guaninta ayay ku alkaliyeshan ku sameeyeen group ay adeegsanayna waxa loo yaqaan alkyl group ay ka kooban yihiin kaas oo sameeyay alkylating weeyandi alkyl ka sameeynta ama alkyl grind ay noqonay alkylation marka siday inuu gaad dilkiis u keenay baan soconaa hadda marka siyaanade cell death bay keenayna iyo baan soconaa marka aan ku soconaa waxay ka hawlgelayaan hadaba waxa loo yaqaan in kuwani barta la yiraahdo N7 balayrada maxay ka dhigantay su'aale qaabkaas u soo warantay baa shubade hadana biochemistryga isku feenaa organic chemistryga saas weeyaan waxay kas ka qabsanaysa marka alkylating group waxay qabsadaan N7 waxa la yiraahdo marka tirada marka soo tiriso ka todobaad bay qabsanayaan adifkaas bade adifkaas guaninta todobaad geeskaas ay ku dhigaan marka taas waa taas sidoo kale waxay ku dhigi karaan laba guwaaniin oo kale ay labadaba qabsanayaan markaas alkylating alkyl group gas taana waxa loo yaqaan marka waa alkylated guwaaniin bi taa horno nizoma waa guwaaniin la alkyl gray markana waa cross linked guwaaniin wi residue ay iyaduna noqonayaano laba guwaaniin bay labada gacmood martay ku way daadihiin ama way ku dhigayaan taas halka marka aad marayso maxaa looga jeedaa waxaan haddaynu iska tagtagno erayadan iyo alkylation waxaan odhan aynu marka aad halkan soo qabanno guaninti waxay noqonaysaa guaninti marka la rabo in la sameeyo protein ama DNA la copy kareeyo de kuwa kale laga furayo saanta loo kala jaro maqas oo kale lagu jaro helicase halka la dhaqo ku jira maartay kaas markuu jarayo ayaa halkan maxaa dhibaatada ka imanaysa marka daweynka qofka la siiyo qofka xanuunka qaba ma aragtay si unugu u tarmo waxa loo baahnaa soo maaha in DNA la copy kareeyo ama si G1 marku maray G2 ama uu koro day waan protein sameeyo soo maaha unugu dhe oo ku dhaxnoolaado waxa marka la sameeyay cross link ka dhacay marka waxa dhacaya intra cross link ba dhacaya ama intra ba la kala dhaca marka labadaba sida ay noqotaba waxa ay noqonayaan in ay xirayaan waxaan ku sawiray adas gaba tagtaba waxaan maartay qaabkan chemistry isan odan waxa ay noqonaysaa oo halka sawirka ay waa laba guwaaniin ba la isku qabanaya oo dina maartay double helix ka hal helix ka kooban ayaa la isku qaban karaa oo la yiraahdo intra strand ama laba kasoo kala horjeeda ayay isku dhigin karaan duwinkan waa inter
كروس لينكينج بي سامين كران ماركا ما هذا يا ماركا سوبر كاتا دا اكسيد وهي كدغنت ماركاس تو لا استرادو دي ان اي جي كوبيه يا يا دلمه كوبيين كراي بن قنسه موكتي او وحن جيدا لما جاري كرايو دي ان اي لما كلا جاري كرايو مقاسكي ما شقينيو ما تا حد واتي دادو ان كنا قنا سوردان هدي دي ان اي جي لكلا جاري كرايو دي وحن قنسه دي ان اي ريبليكيشن لما سامين كر هدي DNA ga idana soo kale kala martay la kala jari karo waayo si looga soo deeqto qaybo protein looga sameeyana transcription translation loo sameeyana iyadana ma dhacayso labada haddii dhici weydana taa maxay ka dhiganta taa unugii halkaas ku shitaagi tarankiis taasi marka ku keenaya cell death unugii waayo wuxuu baahan yahay inuu noolaado tarmo martay laba sinoqdo saddex afar shan saas oo talo yaqaan cancer وأنا كي صار إحنا نكبر بطولة كذا الله سعودي نيوبلاسية واحدة بواح سوى صامس مركا واكاس هكاس نسوعنا أو واحد شيرة مركا هذا بعمر سوقنا إن سبعين صومين أو واحد كهول قشة قواني مركا حلاوي غانا أو بذا إن سبعين كاس قواني ده لكن ميلا كنا بكيري كرت كهول جلي كران ده وين كان يو واحد كهول جلي كران إن ون ي إن تري ومركا هاي أدينا سين تقبسنا هكذا نمك قواني نو ميكو صورني هذا مركا أي كده جيان waxay adina sinta waxaan jira adin adinayn baaja la ila ayay martay adina sinta say kala ka qabsan karaan n3 kiliyana marka ay qabsadaan waxa weeyo marka ay ka hawlgeliyaan cytosinta wana kuleeter kala cytosin marka ay xirxiraya sidoo kale waxay ka hawlgeli karaan guwaaninta O6 marka O-da ayay iyaduna qabsan karaan oo marka ay deyntaan la sameeyaan alkylated guwaanintaan ay noqon oxygen gara baa ka leedahay marka oxygen tayta ka sii ku dhigaya marka O-da ku dhigaya dhanka guwaaninta marka O6 ka weeyaan markaas waa taas siyaabaha ay u qabsanayaan oo ay u hawl gelin marka waxay keenayaan hadii guwaaninta lagu sameeyo saan soo sharaxnay waxay ku keenayaan in ay joojiyaan waxa loo yaqaan waxa ku keenay in deep urination purinta ku loo yaqaan way marka purinta taay ayay ku keenayaan oo waxay way joojinayaan isku dhagoodi kala furankoodi baan u jeedaa kala furankoodi joojinayaan marka tabana waxa isii keenayaan inay maxayday burbur baa ku yimaada marka DNA ga laftiisii ay ku keenayaan oo ka samaysma karahan sugar phosphate ka salkaan ku qoray ay ku burbur ku sii keenayaan marka tii waxa noqonaysa dhutulada duplication replication ee maayo marka taas uu noqii ku istaagaya inuu tarmo waxay markaas ka gahawl gali karaan sidoo kale G1 ka S phase ka sidoo kale iyo waxa xiri karaan G2 ga laftiisii marka hadaan anigu magac u bixin lahaa imika kuwani walowde marba ay tahay inuu magacaadee ku naqaano halkee alkylating agentiskaas dadka la Soomaaliye inay waa dawooyinka alkylation ka sameeyaan qoney marka afruushka la soo xiraa alkylurishi agenti marka wakas hadan lagu deesad waxa soo saarto magac u sheeg waxaan la waa dawooyinka qodobeeyayaasha DNA oo taxar mar qof ku dhaco kala de qodob baa lagu dhuftaa sooma dinaa walaa qodobada oo tan waa la isu keenay si aan u kala furminna barki ama marka to qof la qaro kala wadaa waa laftir waa lagu xireeyaa bi marka dawooyinkani waa kuwa qodobeeya DNA ga si aanu u kala furmin oo aanay protein loo sameeyaan sidoo kale aan loo sameeyin maxay DNA ga loo copy karaan haddii dawooyinka ku soo koobno hadaba halkan ma aragtay waxaan soo qaadanay dawooyinka marka waa alkylating agents ga loo yaqaan cell cycle non specific marka iyo baba hadan ku bilowno maxay hadhay waxa jira dawooyinka la yiraahdo cyclophosphamide dawada la yiraahdo kamida melphalan buzulfan dawooyinkaas kuwan waxa ay leeyihiin oo iyaga ugu gaara sida acute toxicity ga marka ay deed wax degdeg ah qofka ku imanaya masaamaynta tabanida degdegga waa
يلالوغو يهنقا واحد دم بوقت قدر نو واحد اللي تكسيتيك واحد يمنا يحب يان قفا ينقوت ما دك اللي كبيني يكو يمنا يسا وقال اللي كسيتيسكو هو صداعية ترومبوسيتيسكو وما سترسيتو بيني ترومبوسيتيسكو أمنا بيضا ديگاس بايجا ترومبوسيتيسكو لغدا يكو أحسامي هنجيروغا هيكون هو صداعية ألو بيسي غفوكو يمنا يسا وآه تماها أغفكو وأيو أم تماها قد أدنية سيستايس باكو من يمع عبوغا كالا جي حايستا أيا كوي من كرتا هي أدرينال إنسافيشنسي كارهان كوان أدرينال إنسافيشنسي وحالة دوادن إرادة معي هيا دي لأي دا حضو بوسولفانت هيا يدولي تان إرادة ستاتيس كالبتي دو سيكلاك واسفا مايدو ويلا دو وحانا لغو هرتي كرايا إن قفك لو سيوم هاي هيدريشن قفك إنو بيب بدن قاعدين غنيسا أما بس دوك لا لو سميو انتربيني سالين الوحرة مركز واتاس دنكا كالا وحيابها مارتي ايلي يهين حانكا بدا سيكلافاس وميرك ودو دوك بدن اللو اديك سيدو وحان لغي قاعدة كنسركا أورال أدمنستريشن أفكار ديبان خلاقي قاعدنا جا بوسولفان تا لفتي دو يدنو حلو اديك سيدا كرونيك myelogenous leukemia xanuunada kansarka dhiigga oo loo adeegsaday taasina waa taas hadan ku soconno dhankan procarbazine iyo decarbazine iyo kuwa qaar lamida in kuwan oo sidoodu u dhaqma oo alkylating agents iyaguna ah markan kuwaad dhanka noosiyada martay ama jira lugada yihiin gaadaba ka samayn yihiin waxyaabaha kale ay leeyihiin kuwaas oo gaar wax weeyaan in dhanka iyagana dhux inay hoos u dhacayso soo saarida martay dhiigga waxay yihiin sidoo kale leukemogenic bay sidoo kale oo laga wado leukemogenic waxaa laga wadaa waa kuwo iyaga laftoodu martay keeni karaya ما هذي هوسوين كنسر كديك واحد كلو يهين تراتا جينيك أنا كم قرين تراتا جينيك بيهين أو واحد يدري يهين أورك أورك شرته وأنا صدق كلام موتا جينيك أو ميتيشن واكيني كاري المرك حلو لو أديك صدق واحد كم إذا حنون لو أديك صدق حبيان هوتكينز ديزيز حنون هذا ما أما نون هوتكينز لينفوما إيو حنون هذا dhaca tumor ee soo baxa maskaxda ka soo baxa brain tumor risk weeyaan helo adeegsan karaya waxa ay kor u qaadaan mekaanismkooda kuna labadan marka la isku daro interface ayay dheeraysiinay waqtiga interface ku jiro waxay soo kala xidhayaan sidoo kale DNA ga RNA ga iyo protein biosynthesis ka ay kuwani xidhaan sidoo kale dawooyinkan la yiraahdo tan yiraahdo procarbazine waxa ay sidoo kale ka mid ah metabolicida waxa loo yaqaan waxay keeni kartaa oxidative metabolism kale marka oxidase ka sameeyo waxa soo bixi kara waxa loo yaqaan hydrogen peroxide marka kuwaas oo yaqaan ah cytotoxic oo de unugyada dili kara sidoo kale waxa ay leedahay waxa loo yaqaan MAO ama ah weak monoamino oxidase inhibitor bay noqon kara marka dawooyinkaas waa dawooyinka depression-ka loo qaato kala weeyaan kula yaqaano MAO-ga marka haddii kuwa lala sii qaato iyaguna waxay keeni karaan side effects ama saameynta ban oo kale ayay keeni karayaan markaas waa taas aynu ku soconno haddaynu u galno markaas sidoo kale dawooyinkan waxa ay yihiin lefkoni waxa la yidhaahdo waxa weeyaan waxay kor u qaadi karaan secondary cancer speaker u laftooda u qaadi karaan ama ini kansar kale waana hada soo sheegney leukemogenic bin ee marka waa taas hadaba aan ku lana dawadan la yiraahdo cisplatin oo marka iyagana waxa isku koox yihiin cisplatinta iyo carboplatin iyo oxoplatin waa ilma platin waxay ka gubeen wax loo yaqaan platinum analogous baa isku dhaha waxay ku gubeen wax la yiraahdo platin oo marka iyaguna sida ay u hawlgelay waxay u hawlgalaan sida alkylating agents kan soo sheekaynay kale marka waa taas haddaynu ku soconno
waxa ay sidoo kale sameeyeen sidii ay soo sheegnay intertrend or inter strand cross link bay ma sameeyeen waxa xirayaan DNA gi sameeyeen kiisi waxaanay ku xirmaan sidoo kale kuwana N7 kan soo sheegayna markaas waa taas sidoo kale waxay ku xirmi karaan adena 9 ka iyo cytosine taas waa taas dhankaas xagan kale toxicity-ga waxay sameeynaayaan waxay ka mid yihiin gaar ahaan labada hore cisplatin iyo carboplatin acute toxicity-ga waa ilaa lugadii hunka cadu bay leeyihiin wixii dambe ee saameynta tabane dambe waqtiga dheer waxay keeni karaan nephrotoxicity oo ah inay u daran yihiin kelyaha peripheral sensory neuropathy oo ah in qofka ay maratay ku keeni karto xanuun dhanka peripheralka ama waxa weeyaan dareemayaasha dhanka gacmaha iyo lugaha gaadhay bay ku keeni karaan dhibaato waxyaabadan baa ka geman kara waxaanay leeyihiin autotoxicity marka dhagaha laftooda waa u daran yihiin oo waa saameynta waa bay ku keenayaan maqalka waxa kale leeyihiin gaar ahaan carboplastintu myeloid separation ayay leeyihiin ama soo saaritaanka dhiigga laftiisa in lasoo saari lahaa magada dhiigga waxay laakiin kuwani aanay badanaa lahayn ama aada u yar peripheral toxicity ayaa iyagu maaragtay ay aanay ma ayriyaan oo yariyaan ama kadib dee wareer bay nephrotoxicity laakiin maaragtay sidoo kalena aada bay isaguna hooseysa marka labadan dawo tan la yidhaahdo carboplatin iyo waa second generation marka waa taas halka ay tan kale ee tahay oxaliplatin ay tahay third generation weeyaan waxaana la adeegsadaa iyaga marka labadan kale haddii qofka ay qofku ku yeesho iska caabi ama ay shaqayn waayaan ayaa la adeegsadaa resistance cancer resistance haddii tahay haddii labadaa ku yeeshoba tan saddexaad la adeegsada markaas waa taas tan la yidhahdo carboplastinta iyada uma baahna in loo sameeyo qofka hydration intravenous hydration uma baahna waa sida ay carboplastintu ay cisplatinta uga dhanka ay kaga wanaagsantay weye oo iyada aada loo adeegsaday marka taasina waa taas waxa ay noo hadhay waxa weeyaan kuwan loo yaqaano nitroseriouskan waxa loo yaqaana nitrous urias ka kuwan irdaa ma loo tan tan waxaan soo ka soo qaadanayno lumastin tan la oo iyaguna ahun qoladan la sii koox yihiin marka iyaguna waxay sameynaysaa yala lugadii nosiyadii iyo hungaacadii way leeyihiin acuidka dhanka kale likabiniya keenayaan oo ah dhiigga oo hoosu dhacaya marka dhiigga liika waxa weyaan kuwa cadcad iyo cadasmaa unugyada difaaca dhiigga cadba hoosu dhacaya trombocytopenia iyaduna leedahay oo ah in dee waxa hoosu dhacaya iyagana unugyadii dhiigga platelets-ka ahaa ee sameynaya xinjirowga waxaana imanaya laakiin waxa aada hepatitis inay keento way yartay walowda ay keeni xataa la wada laakiin way yartay marka taasi waa taasaas in dee maratay kusoo koobeyna qolada taa la yidhaahdo lumestin si guud maaragtay drug resistance si guud haddaan kusoo koobno waxa ay leeyihiin kor u qaadan dawooyinkani DNA repair-ka oo marka qofkan dawadan muddo qaadanaya waxaa imanaya marka in dhaqso marka maadaama DNA-gii dee ku sameynay maaragtay la qodbay maaragtay dabeetana uu burbur ku yimisaan unaga ku dhintay dabeetana marka waxaa la sameynaya in ay DNA-ga meelaha burbur ku yimi ay markiiba kabitaan yimaadaan waxay hoos u dhigaan permeability-ga dawada lafteeda ay dee ku gelayso unugiiba marka meesha iyaguna hoos u dhigmaya waxaa sidoo kale kor loo qaaday waxa loo yaqaano glutathionta saas daradeedna waxay keenaysaa in gebigeedaba laga dhigo midaan active ahayn dawooyinkan adeegsanayna alkalitin agentiska la dhaho marka halkaasna kusoo koobeynaa la socod wanaagsan dawooyinka kale ku xiga anticancerka waa mahadsantiin wasalaamu calaykum.